ከሁለት ሳምንት ገደማ በፊት ፒያሳ ላይ የተገናኘን ቀደበደ ወዋይን ወርከናት ቁዳውን ዶንታን ወሐ ከሚዳ አቢ አህመድ ወቋድከ ሲህሊታን ከበድ እሰጎ ሲዓዱ ሸገይ ኢኑ ደቅን ገሊነዮ ሄሺስኪ ሶማሊላንድ ኢትዮጵያ ወአውድ ዒደን ኢስቲዕማል ኢሳሲ አይ ወቃደቶ በደና የወርከ ይጉደምበየ ሐላዳ ሐለበደ ወደናያን ሳህቢያል ወርከን ኩፈላን ቀይን ዶና ቀደበዳሲ ኩዋ ከለ ሀያን ኩይጊ ዶና ወርከን በልሰ መርከ ሆሬ ودیار گروبا هر دعا قطبدا ورکه داوتن و دمسترن اینو که راینه ابی احمد یا قات که سی هلیتان کبد استقام مرکل دیگنین یفرین عبدالصادری دولت فدرال که سومالیا رئیس الوزراها دلکی توبی ابی احمد علی ایوم وقتاین مذاح عذیق سیاست دوکسی قاضیو هشیس بینات کیو ولگلی سومالیان اسلام مرکانه مرکل و قات که سنایو دغنگلین تهشیس که استقام سیادو شگی این دولتی سوی قصب کتهای نبوده شو. رئیس وزاره ایتوبیا بی احمد و هدر کجیدیا قلکوکی لذای برلمان کی ایتوبیا قوات کسی دم عهیلی تانک بدای ایتوبیا. ابیا یا مرکل کوعلیه این آن میشه لگساری کرین دم عایتوبیا. اهینه شمرین بدای دستگوت المامی. این مهم کتهای این دولت کی سجلانگل ایه شو بد. و حاوی حسی این فرصت داشتی به حسی سومالیان. ohrantii sanadkan waa disaaba kula siixday heshiis uga angelinaya qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya kaas oo si adag ay u hortimid dawladda federaalka ee Soomaaliya ra'iisul wasaare abiy ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in talaabooyinkii u dambeeyay Soomaaliya ku diidantahay heshiiskan looga marmi karay in wada hadal la yeesho dawladda Soomaaliya waxay tamar badan ku bixisay joojinta isfahamka Soomaaliland iyo Itoobiya balse laga marmi waayay این مذاحد ایتوبیا ای و ذهلان، اما ای و ذهلیه شانس مالی ایوری. ابی ایا اسکفوجی این او حوج حکرادی نیو. اسکوشیگین سمالی دلک دریس که اسن عدو کوهاین ای گاشان ویهین این ربان و ذنولانش و لاتینی مقصد هذلک او دیگی. ریترای جبوتی کنی سودانی سمالیا و ولالهین من ربنا حنون و حن ربنا اینا نبض کنولانو دلکنی و دلوین و لعیدم بدی داد بدن ایتوبیا و حیلمی تهای ولالکوین و گاشان و احدمان دلکو دن اجری دانا وقتی دای اوباهیین ماهن عدود بربرین کرته ایوسد و کلیری سد و کل و حاو کدودای این ایتوبیا که ایکش قینیان نبض اینت سمالیا ایسن نکوه ولانین تاس بدال کیدا ایتوبیا مربتو کلا تگ سمالیا ومن هرتين عروت هذا هدي تأسرب تأييري مركلة رئيس الوزراء أبي أحمد علي ودمينتي وحقوق دير هذه وحوقي ريح قول هان شها إيتوبيا إن يقش بضع سقوح سين إيتوبيا ديارته هاي إن مداس سن نبض أهو ذا هذا لو حلو قبته مع المكورية هاي مركي إن تجل آن كسر ما ذين وذا هذا لو ذلك تركيا كل حمر يسماري إيتوبيا وحنا السقيا طلاب ذي حكتا ايتوبيا ايقادي سيكو ادن اسافقرات كسومال لاني لغشي اسي اشي ابي احمد علي مركا ادي اكتو هاد اللذيسة يه ان وليكوات كيسان ايو دغن قلين تا امو يوغي سومال لانو لغلي وحاكو موقان اي سينا بي سيكا سباهاتي ودون ايو حوغي حيرت تيربتاهاتي انو دغن قليو هشيسكا بدا سومال ينا وودو كوغاتو ابي احمد علي ودودي بربانك جيدي سيدو كلا وحاو قيبا كميدا اوغا هاللي حيث دكلا دحي السوماليا سالكو هاي سيساف قرد كي لغلين سومالي لان يو دهاد لدى السعودة ابي وحوشاقي ان لغم مارمي كري دقالك دوناسية دي دي سوماليا كو قادي توبيا يساو كو تلمامي ميدان لوبا هنين سيد هاد الكوو ديگي وحوشاقي ان هل ساعة لغو دمين كرو قلاف كلابدر انا عي سوماليا توبيا وحونا شاگنا لوبه نيلين سماليا يكو ريكتو دلالك دريسكا يكو وكالي يدو كدعووني سفر قلنت يتوبيا كو هايسو من نمضى سماليا آدي اسهلان تهي صوبتو واحد دقالهو عن لقل لي دولود سماليا مجرتو لكن تابدل كيدا دولود سماليا وحي دورتين يدونك كسو ريكتو او اين ايدي سايوري ريز الوزاري ابي وحاوين تاسي كسي داري تلاد يدو والعق حق سارينين مجر تباهي لوقا وإن لغو سوريغو ودمكالي سنو لو دعويو يدو اي سورة غلطها ينا دي صواباه نوغو تماد يويري أبي أحمد او كودiga هالليي مدحدا فيلا سوماليا جوكتا وحو شاقين اي ديار ويهين ودا هادا اللي ساقو عدييي اني توبيا اي احترام ايسو مدحبران دا سوماليا هالكا تاس بدل كيدنا اي كوفو غنتهاي حكومة دي سمركا حقيق دا لسو آدو اما لو سو دادگو فرقلين قاوان او يكوهي سو من نمضة يجريتان كدولايدة جمهورية دفدرالك سوماليا اسي اشي ابي وحوليهي ايتوبيا مرابتوكا لغوينتا سوماليا
uma horeen caruurteena haday taas rabto ayuu yiri mar uu hadlayay. Wuxuu sidoo kale intaa ku daray in qarashka dowladda Soomaaliya uga baxaya safarka dibadda uu ku wanaagsan yahay dhismaha iskuul ku fadhiya hal kilomitir oo Muqdisho laga dhiso oo ay ka faa'iideystaan shacabka, ayuu sidoo kale yiri. Abi Axmed Cali waxba uma reeban madaxda Villa Soomaaliya, si cad ayuu ugu sheegay in uu heshiiska dhaqan gelin doono ama nagu dacweeya caalamka ama iska dhaafa oo cad ayuu leeyahay, taasoo ku muujinayso in Itoobiya awood ciidan ay ku hirgelin rabto heshiis beenaadkii ay hore ula gashay Muuse Biixi Cabdi. Waxaana dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay leeyihiin in marka la fiiriyo Soomaaliya iyo Itoobiya tallaabooyinkay kala qaadeen ay aad u kala fog yihiin, taasina ay ku muujinayso in abiy iyo dowladiisu ay ku foogan yihiin damac aan suuragal ahayn. Abiy wuxuu sidoo kale sheegay in dalkiisu ay ka go'an tahay helidda badda, isagoo tilmaamay inay jid kastaa u marayaan. Horey uu tilmaamay in ay abaal badan ugu leeyihiin dowladda Soomaaliya, gaar ahaanna wuxuu sheegay in ay dhiigga u hureen muddo badan. Hadal jeedinta ra-iisul wasaare abiy kuma soo qaadin waqtigii hirgelinta MOU-gii uu la saxiixay Muuse Biixi iyo wadahadalkii u dambeeyay ee Turkiga ka dhacayba. Siyaasadeed wuxuu ku nuuxsaday in hadal dhaqan geliyo wadahadalladaas iyo sidoo kale dhammaanba umuraha taagan. Waxaana tani mar kale ay ku muujinaysaa abiy axmed iyo dowladiisu in wax walba ay u marayaan siday u heli lahaayeen bad Soomaaliyeed. Dhinaca kale, Itoobiya ayaa awood ciidan isticmaalaysa si ay u qaadato badeena Soomaaliya, waxaana xogo kala duwan la helayay ay tilmaamayaan in ciidamo Itoobiyaana oo wata dabaabad gaashaaman iyo hub culus ay kasoo tallaabeen xadka Soomaaliland aynu kala wadaagno dhanka Itoobiya ee Togo Jaale, waxaanay ku wajahan yihiin aagga gobolka Awdal, si gaar ah meeshii loo calaameeyey ee lagu haye ilaa Zeylac, taasoo ah noqon doonta marin badeed iyo halka istaraatiijiga ah ee Itoobiya ay raasanayso. Haddii ciidamada Itoobiya ay toos soo galaan gudaha dalkeenna, ha ahaato Soomaaliland haddii la rabe, waxay ka dhigan tahay faragelin qaawan iyo in awood military ay isticmaasho Addis Ababa, taasoo lama huraan ka dhigi doonta in Soomaaliyana ay isticmaasho iyaduna awood kale oo ciidan si ugu yaraan ee looga hortago damaca Itoobiya. Wadahadalladii labada dal uga socday ee Turkiga ayaa istaagay iyadoo la balamay Sebtembar, hase yeeshee hadalka abiy oo u muuqda in uu carahadlayo waxay ka dhigi doontaa Soomaaliya inay baajiso wadahadalkii iyo sidoo kale gortankii ay kula jirtay abiy si uu ula laabto heshiiska. Waxaana Turkiga ay noqon doontaa waddan ku fashilma dhexdhexaadinta labada waddan, maadaama abiy uusan lahayn meel la qabto mar walbana oo isagu calaacalayo, haddana dhinaca kale uu isagu qaylinayo, taasoo ku muujinayso hasha cabaadka badan miyaa geela cunta, taasoo ah in Itoobiya iyadoo ay qaylinayso haddana baddeenna iyo dhulkeenna rabtay in awood ciidan ay ku qaadato. Saaxiibayaal, waa nagay intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka, nabadgelyo.